madaxweena Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta waxa ay socdaal shaqo ku tageen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia. Haddaba safarkaas iyo ujeedkiisa waxa warbixintan ku eegaya wariyayga Faisal Fifa. madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa xil Roosaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ka hadan kara soo degana Igaal International Airport ee magaalada caasimadda Hargeysa, iyagoo ku sii jeeda magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Ethiopia. madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed, waxaana safarka madaxweynaha Saaka ku weelinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, iyadoona hore ay u sii tageen magaalada Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda Dr. Issa Kayd, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Atar, iyo sidoo kale Dr. Adna Aadan Ismaaciil, kuwaasoo u sii kugul xadhiyay safarka madaxweynuhu maanta ku tegay magaalada Addis Ababa. safarkan oo ahaa mid hore xukuumaddu u sii shaacisay islamarhaantaana tilmaamtay in madaxweynuhu ka helay martiqaad ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, ayaanse ilaa hadda laga bixin faahfaahin dheer iyo ku aadan socdaalka safarka iyo sidoo kale ujeeddada gaar ahneed aneeda ku qotomo kulanka labada mas-uul ee ka dhici doona Addis Ababa. madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay socdaal shaqo ku joogi doonaan magaaladaasi. Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fifa TV, Somali Cable, Hargeysa.